waxaan ku jirnay buugeena labaad standard english 82 ee kayati aha waayahay 23 page kala wadis dahad last year sanad kala soo dhaafay in standard 1 a soo martay mujida sanad kala soo dhaafay lagu leeyahay masalada soo qaadatay adiga waayahay you learned waxa soo bartay the names magacyada of the days maalmaha ko do you know mataqaan adam iyaga in order hab wanaagsan u taqaan can you adig spell ma hingaadi kartaa them spell ma hawaay hingaadin them iyaga borobirli si caadi ma hingaadi kartaa if not hadday saas ahayn they are waxaa jira their names hiyale hiyalkan are their names magacyadooda ku qoran form a habit of writing habka loo qoray the name magac of the day maalinka on the top of your exercise book ayaa lagu qortaa every day morning subax walba exercise adduunka wax walba mar walba wax kasta aad sameynayso taariikhda waa la qoraa wax walba because it is good for yourself nafsadaada u fiican tahay sunday ahad is the first day of the week isbuuca maalinka koowaad monday is the second day of the week waa maalinka labaad isbuuca waa soo aragna soomaa tuesday talaada is the third day of the week waa maalinka saddexaad isbuuca wednesday arbacaad is the fourth day waa maalinka afaraad of the week isbuuca Thursday, Khamis is the fifth day wa malik shanat of the week isbu'a. Friday, Jum'u is the sixth day wa malik lihat of the week isbu'a. Saturday, Sabtidu, Saturday, Sabtidu is the seventh day wa malik tolod of the week isbu'a. The hour had the 7 days to the Umar al-Mud in a week isbu'a gudisa. Ragamanta, Allah banna gala qabsana wa azmayyari and diba u'ilin dona. لأن نمان بيس كسوف فهمين كلمة فهمي كرو ما حاهد اللي وشيغا يعني ويقول لي هاي معالم بوغوان فوضاد دوايا كاسي قداف انجليش معانا كاسي وكالي حد سؤال لقاوي يدي بك جوابي كرتا جوابتو واماي بيس كاتا دا كرد السنين آس آس كواح سعونا ها بيارات مجرد قولي مركا اللي ساي كور لقا مصور باللابا هوسا لقا باللابا مركا سيقول لي معالم أنك وحار ابن عشر واوين بلوتك على فارس أريماس يا صدق the situation of Somalia ina ka hadalno maxaa ka hadlay vocabulary mesa eray ku filameysta oo kale ba basic ma ka dhisan tahay halkaana u socda ma dhigi karto siyaasada arabta ina ka hadasho ganacsi arabta ina ka hadasho imagine qiyas oradku wax ma taraya qiyaari daa waxa jira 7 days loo maalmood in a week isbuuca exercise 1 Write for the missing word is array the la yahay sadex ba ku sheegaya number 1 dashna hore oo soo martaan is the third day wa malik sadad of the week malik sadad isbuuc galan maxay u taqaana tuesday why gali meshas labo the sixth day of the week malik isbuuc no labo the sixth day of the week malik lihad isbuucu is waxa waaye galan maxay u taay malik lihad isbuuc muxuu yahay جمعه فرايدي لح وكل دول الناس اما واسكو خلافين يقول دي نصاري مسلمين تبس اما ما الما لكن اقرار كلب حياة سادة the last day مالك وقود the base of the week اسبوعا وقال هذا اسو حواي سبتي ساتردي انت كلا ساسكوت is the second day of the week مالك لواد اسبوعا شن كم اسو حي مالك بدوين انتو عدوسا Tuesday تلاذو and thursday talaadi qamis inta u dhaxay subaxay maada talaado maalinka ah iimaanka qamis maxaa u dhaxay macna leh if hadii today maanta is friday jumcaa tahay maanta jumcaa tahay yesterday shalay was waxa ahayd sheek 7 if hadii yesterday shalay was ahayd sunday ahad today maanta is waxa waa shalay ahayd ahad maanta maxaa waa 8 friday jumcaa qamis waxa maada after kadib maxaa laga wada macneed Friday Khamiis waxa imaada after kadib maalinka jumcaha waxa imaada ay maadeena jumcaha maalinka waxa imaada laga after kadib mina maalinkaas maalinkaas kadib oo jumcaha aan la imaa oo imaan kara ama ay noqon karto soma dash days maalmaha meeg waxa sameeyeen a week isbuuc maxaa galay halkan Khamiis waxa imaana before ka hor Wednesday arbaco ka hor maxaa imaana horta before Wednesday arbac ka hor waxa imaanaya maxay tahay ka hor maxaa imaanaya sheek 24 page kala waati afarad buugeena english standard 2 buugeena labaad
There are wahajira 12 months lawi toban bilood in the year sanad gudihiisa. Their names magacyadooda are as follows waa sida soo socota. Mise sana wahajira una lawi toban bilood sanadka. There are 12 months in the year. Their names are as follows magacyadooda waa sida soo socota. January bisha koowaad, February bisha labaad, March saddexaad, April afraad, May shanaad, June lixaad, July todobaad, August siddeedaad, September sagaalaad, October tobanaad, November koow iyo tobanaad, December laba iyo tobanaad. Okay, cashar gaaban baratiga gaaban idin siinaya. Lacala waxaa laga rabaa inaad ogaato bil walbo maalmee ku dhammaato adigoo isticmaalin mobile ama kalendarka derbiyada lagu dhejiyo ama kombiyuutar adan meel ka fiirsanay inaad ku xisaabtanto bil walbo wixii ku dhammaanaysa inaad sheegi karto. Okay, waxaan samaysaan sameeya istaaga labadiina gacan, micnaha gacmaha ku fiir camal u xir labada gacan. gacanta horta waxaa lahaa gacanta yad waxaa lahaa kuuskan yaraan lahaa sida fiirka totomay tooma tooma ka dhig waaya waa ka dhigteen soomaa waaya isku qabo waa isku qabateen. waxaa leenahay bidixda gacantaada bidix kuuska yar oo fartaada markaa laabto ka sare ah farta saar. January bisha koowaad waaye markii lafta buuran ee noqoto waa bisha markay ku dhammaanayso waxay ku dhammaataa soddon iyo koow lafta buura markay ku aadayso farta saar kuuska markaa gacmaha saas afar kuus kuusan ma aragtaa kuuska koowaad ee bidixdaada ka bilow bidixda geeska kuuska yar faryarayda kuuska yar ee faryarayda January soddon iyo koow ay ku dhammaanay. February labaatan iyo sideed ay ku dhammaataa ama labaatan iyo sagaal. Okay, labaatan iyo sideed waxay ku dhammaanaysaa afar sano kadib ayay ku dhammaanaysaa haddana labaatan iyo sagaal February Libya waxaa la dhacaya waayahay. January waa faana soddon iyo koow, February labaatan iyo sideed ama labaatan iyo sagaal February. March laf kuuran aa ku tagto soomaa oo taagan buuran soddon iyo koow, middii god ku dhacdaba waa aqoonsa soddon. March April soddon, April May soddon, May maxaa leenahay June, May waxaa leenahay June soddon iyo koow June. Okay, saas kuwad June April May June July bisha todobaad soomaa goday ku dhacday waa maxay soddon. August sideed bisha sideedaad soddon iyo koow ay ku dhammaataa. August September soddon iyo koow ay ku dhammaanay labada bil isxigta soddon iyo koow ku dhammaata waay. October goday ku dhaceysaa soddon waay. November soddon iyo koow, December soddon ku dhammaanaysa. Habkaasa loo xisaabiya ma fahanteen? Exercise 1 layligi koowaad complete dhammaysadii sentences jumlooyinkaani si fiican maqla. waxaan u dhahayaa bisha koowaad sanadku waa bishee hoose kuu qoriyay markaan bilaha lambaradooda beej koostiisa fiiri beej kalaate afaraad qaybta hoose fiiri fourth afaraad seventh todobaad eleventh koo iyo tobanaad tenth tobanaad twelfth laba iyo tobanaad fifth shanaad second labaad sixth lixaad ninth sagaalaad eighth sideedaad third saddexaad. aan ku celiyo fourth afaraad seventh todobaad eleventh koo iyo tobanaad tenth tobanaad twelfth laba iyo tobanaad fifth shanaad second labaad sixth lixaad ninth sagaalaad eighth sideedaad third saddexaad. marka fiiri bal number one, January bisha la yiraahdo is the first month, waa bisha koowaad of the year sanadka, ma jirta first koowaad. labo, February is the labaadaa laga rabaa second, soo qaad hoose ku taala soo qaad gey, is the second month, waa bisha labaad of the year sanadka. saddex, March bisha la yiraahdo is the waxa waaye month bisha of the year sanadka, maxaa leenahay saddexaad third waatan soo qaba geli. March bisha la yiraahdo is the third month, waa bisha saddexaad of the year sanadka.
سدعات أفراد شناد لحد تضبط سديدات سجالات تمرات كوي تمرات لبي تمرات هوس كوي يلا ويا إكسسس كلابات إكسسس كلابات محل هاي write or the missing word is erased الله هاي number one is the sixth month بيش لحد of the year سنة كا إسوا حواي بيش لحد سنة كا تواي June واي قرأ صح معنو لبو is the last month of the year sanad ka bisha ugu dambeysa bisha ugu dambeysa sanadku waa tahay december way gali meeshas banana sadex dash dash kamis waxa imaanaya between into xilaysa march bisha marso and may bisha may dhexdooda ya ku jir bisha ku jirta marso iyo may dhexdooda maxaa ku jira marso iyo may dhexdooda april ku jirta waxa leenahay april kamis waxa imaata between into dhexdooda march bisha yiraahdo and may mujeeda dhexdooda april ku jirta labadooda saas ku waa Four, the hour ajra dash dash month is below in a year, sanatka, into below jirta lagarwa, into bill is sanat kujirta. Shan dash dash is the ninth month of ambitious sagalat, ninth month ambitious sagalat of the year, sanatka. Leh, July bishi leh, the kamisu hai maata between into dash dash and dash. July lawa the bill, meesha kaso gashal lagarwa ina shirtu. تضابو ماي باث لي دلشدي إذا كميس وعكو أدنت أما إتي ما دا إن هذا الشيء جو وحربته دلشدي هذا ما أقارن أنا جي سديد وحون صار لي أو إسكول إسكول كينا استاتس وحب الله ده مر والبو إن إسكول كحلو بالله ده هذا يقال وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت سكوا سمينا ود ما سنتهين